marka hore waxaan doonayaa inaan ka hadlo doorashooyinkii dalka ka dhacay. Waan hambalyeynayaa dhammaanba xildhibaanadii Jamhuuriyadda Soomaaliland ka soo wada baxay golaha deegaanka iyo golaha baarlamaankaba. Waxaa kaloo doonayaa inaan aad halkan uga hambalyeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ku dhiiraday arrintaa. Runtii isagoo iska diiday beesha caalamka lacagteedii iyo taladeediiba. Waan xalaasha iyo talada reer Soomaaliland u goonida waxay sidaa ugu hagaagtay. Haddii lacagtii beesha gaaladu inagu jirto, wareerkooda iyo isqabsigeeda iyo qaynadeena waa laga yaabi lahaa. taasina waa alxamdulilah. Shacabkana waan hambalyeynayaa, xukuumadda waan hambalyeynayaa, waxaan si gaara u hambalyeynayaa 13 xildhibaan ee ka soo baxay golaha deegaanka ee degmada Buurmi. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, inkastoo maqlayo guux iyo hirdan iyo isqabsi la isku sheeganayo baarlamaanka ee laleeyahay maayirnimada, aad baan uga xumahay. Horta runtii waxaa kaloo doonayaa inaan halkan ka hambalyeeyo, idina xusuusiyo inay Hargeysa ka xorowday qabiilnimadii iyo curtifkii iyo wixii caaqiibo darada ahaa ee bini'aadamku aw muddo badan kusoo dhaqmayay Soomaalidana gaar ahaan kusoo dhaqmasay. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa markay doorteen ay ra'yiga iyo qiyamka iyo qofnimada ku doorteen Butuun iyo Cabdikariim. Aad baan uga hambalyeynayaa, way u hiiliyeen dadnimada iyo shaqsiyadda iyo qofnimada u hiiliyeen reer Geysad. Aad baanan u hambalyeynayaa reer Geysad. Waxaan doonayaa reer Buuramana inay u hiiliyaan cilmiga, inay u hiiliyaan baan doonayaa. Waxa weeye cilmiga iyo caqligu marka uu kulmana, cilmiga ayaa qaali. Waxaan ka codsanayaa beelaha laleeyahay way isku hardamayaan, ee Jibriil Yuunis iyo reer Nuurba. Waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo, cilmigana doorta, inaan kaa Ridwaan ee PhD-ga doorta. U hiiliya cilmiga, maadaama magaaladan lagu sheegayo magaaladii cilmiga. Ninka 1,000 baa isa sharaxay baa yidhi marka la isku daro Soomaaliland xildhibaanada golaha baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka. Waa ninkii ugu sarreeyey ee Soomaaliland PhD-sta ee isa soo sharaxa. Kunkaa isaga ugu sarreeya. Waana ninkii Buurama ugu sarreeyey. Maadaama Buurama joogo, ninkii ugu shahaado sarreeyeyna uu yahay. Buuramana iska soo sharaxay ceeb bay ku tahay magaca gobolka iyo magaalada Buurami. In ninkii ugu sarreeyey Soomaaliland wax isa sharaxa, haddana lagula tartamo oo la yidhaahdo idinsiin mayd. Waxaan aad iyo aad uga codsanayaa qabaailka isku haysta ee laleeyahay waa reer Nuur iyo waa Jibriil Yuunis. Horta haddaan ka sheekeeyo nimanka reer Nuur, horta reer Nuur dusha iskuma sitee. Nimanka dalkan degan ee deegaankan ku soo baxay waa nimanka reer Faarax Nuurlanja. Waana nimanka reer Nuur haddaad maqashaan waa ilbaxna, waa nimanka ugu ilbaxsan. Haddaad reer Nuur baa madaxa maqashaanna waa nimanka ugu madaxsanoo Xaaji Ibraahim Nuur baa ka mid ahaa oo calankii Ingiriis oo dowladdii Ingiriiska calankii Soomaaliland u doonay. Waxaa kaloo ka mid ahaa Cumar Agoon oo Jabuuti calankii Faransiiska doonay. Waxaa kaloo ka mid ahaa Maxamed Caliga hadda madaxweyne ku-xigeenka waa nin reer Faarax Nuur. Waxaa kaloo ka mid a Maxamed Hadliye oo wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya ahaa, Washingtonna maayirka ahaa, Itoobiyana iyaga ayaa madaxnimada reer Nuur ka qabta. Waa niman madaxnimada garanaya, waa niman markaa bariga Buurama degan. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa farabeen ma sheegaan, inay farayihiinna waxay idin cadaynaysaa sida. Maadaama ay sidaa tahay, waxaan ka codsanayaa beesha reer Nuur, maadaamaad mustaqballa ka rabtaan madaxnimada dalka, waa inaad dadka wax gashataan oo aad doorataan inaan kaa mutacalimka ahay Ridwaan ee PhD-ga, inaan kaasi gobolku magac u yahay, dadku magac u yahay, sumcadda iyo cilmiga iyo jaamacaddu magac u yahay. Waxaan ka codsanayaa inaad sidaa yeeshaan. Haddaad sidaa yeel weydaan, waxaa loo garan doonaa inay madaxnimada aad leedihiin ay duqoniimo tahay oo aad bakhayladihiin. Dadka ugu bakhaylsan baa laydiin garan doonaa. Waxaan ka codsanayaa nimankaa, haddii aad madaxnimada dalka wax ka rabtaan inaad doorataan ood wax gashataan, waa nin abaalle, waa nin cilmi leh, waa nin gudi kara abaalka. Waxaa kaloo doonayaa beesha Jibriil Yuunis waa beel muddo kara. Runtii kuruska Jibriil Yuunis waa nimanka reer Dudub la yidhaahdo.
waxaanad ogtihiin madaxdii dalka soo martay marka laga reebo allaha u naxariistay maxamed xaaji ibraahim cigaal cabdiraxmaan axmed calina allah u naxariisto in alla intii kale soo martay ninkii ugu cuslaa wuxuu ahaa daahir riyaal daahir riyaalin weeye kuriska jibriil yuunis ninkaa weeye waxaan ka rabnaa inaad ninkaa doorataan mustaqbalkana waxbaad ka rabtaan haddii xisbiga kulmiye aad ay jibriil yuunis madaxnimo ka rabaan cidda ay taageero ka rabaan waa gedabuursiga buurig gobolkaawda haddii xisbiga waddani ree nuur ka rabo madaxnimona cidda uu taageero ka raba waxa weeye waxaan idin leenahay inaad aad arrintaa u hiilisaan oo aad cilmiga u hiilisaan oo aad ilbaxnimada muujisaan labadiina qolaba waxaan leeyahay arrintaa dib u liqa inaan kaasi inaan xildhibaan keliya noqon kara maa waa nin ka weyn waxaan idin leenahay arrintaa un idinku dardaaranaa inaad arrintaa dib uga noqotaan oo aad maayirnimada inaan kaa ku sharaftaan nin cilmila weey wuxuu yidhi wuxuu yidhi abwaankii gaariyi allaha u naxariistay wuxuu yidhi waxaan ahay nin abwaana oo arrinkiisu tuf leeyahay buu waxaan ahay nin abwaan oo arrinkiisu tuf leeyahay ergadaan ahay maanta haddii aad inkirtaan ibtilaa dhici doonta buu ayaanbaa ima doonta sacadka aad hagrateen ilay isdeer lagu raadsho buu waxaan idin leenahay war ha la doorto ninkaa ridwaan ha la doorto cilmiga ha loo hiiliyo siday hargeysa ugu hiilisay ha loogu hiiliyo aada iyo aad baan u hambalyaynayaa ciddii sidaa yeesha gedabuursigana xanta waxaa la leeyahay cidka aan jibriil yuunis iyo reenuur ahayn oo dhammiba waxay leedahay arrintaa waxaanu ka xunnahay in ninkaa lagu qordiyo aad baan uga xunnahay waxaan idinka codsananaa arrintaa inaad si degdeg iskaga ilaalisaan oo aad xishootaan oo aad hambaysaan oo aad quudhaan oo wax isku quudhaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu